السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا سعدت ولا الله سوماليات شرفت بدن يكون عندنا قناة كان مركز سود واد كسود واد مقال كله وما أنتنا إنه أبو مرتية هاي نن علوس ولا كي زكي بن حاجي دوانا نقول يحمد له سيد بس وا وزير كي يحمد له سيد بقليلة يقولي حاجة دينا وزير كان ما أقول أسماء مركز سوماليات سوشيال ميديا ولكن زكي بن حاجي هو سوبرو يدك الله صعد شرف احترام عدين هاي أولال أنجى على ما أنت قريب كيستي هاي جناهي إن شاء الله وأنا ده ويقول جينا نجوا ودريمو يا مقال أو جو جو يكل كوب لابن ويو أو وحنا وحنا عمل قال أنا ده ليفر دي جين مك عبس عبس وهاي مركو جو يكل كوجرا ما أنت أوكي وده وهاي ما شاء الله ما شاء الله هذا ما سنت زكي سيدوك لو حن رباه إن أنا أصحابنا هالك أنا ما أدري شو ما دام أنجر نيس دح بقول أكون أو سبسكرايبرز أبوه مبين يا شلايف أنا سيب أقوله هذا لك زيد بقول مكيرنا وحفته أكون مرتين أورا أكون مراني مكيرني ولي لاس أورا أوكي ما شاء الله إن مارك تيزكي سودو شانل كسودو إن بلجيم كسودو إن مارك تده أنك فرح سنة هاي إن مقال كان أنك سوى وضع موقنا مرار هراء وجرت إن مقال أو مارك تده يعني إسكو كان عن كوضة مقالي لكن هذا ما شاء الله ما أنت أسقرب تاجنا هاي هذا مو فرح سنة هاي إن ما أنت مقال كان يعني وحيابه عن ما ركت ده شيء قوي نعم ما ركت ده سوق هذا دارنا سؤال إسك ويدين دارنا وحيابه ما ركت ده دتك إجعل الله مكاسي إن أنا وفتي منه ما أنا ديار سنة لكن ما ركت ده وحنس كل ريدنا كل أيام ريدي ديارها ديارها هي برامج ك ما يقول ماكو وفرة يقول شرفة ها من دوام مرتاح مياه هل سؤاله مهم وأنا شخصيا حد أنا شعب كان كم ذا شخصيا أذيع عن ربعنا كاوي ديو صح واحد جت هي صب بدن الله سوق على سنة كي لبكوني لبعتن لبكوني كوي لبعتن وحن أم لينا يا هيس أسي قاس رياكشن أربي حسي واحد كجرت هل هيس أم الله بهيس أم سد هيس سد هاد هيس تي أو ليل بليل وقادة أو وقبل شروق هذه جراء كله وحنو ملينا يا إني هس جوني أكو قنع سعيت هاي صح وأ حقا سب جوني أو فيرسي شو يضاق كله شو يبدنا سنة كده على يسوي حلاقي أبا هل شو إنا سب جوني أنا أقول شو هذا الشيء مركا أنا فنك الصوماليات إنه إحنا كعجبيان وإحنا إيش كعجبين عن ترين سنة هاي فرصة مرك ما تكسينا يا هدير كده شعبينا كده دعونا هو صومان تفنك الصوماليات وحكرب وحكم ممنوع مردن ملوش مكو أركيزت حكم ما أنت تريد وحاس يعني مردن وفنك الصومالي اللي هو صوب درن أما الله يرى وقت ليست ما حما تبناك اللي قلت هرت نية ودنك أو وحن كبلابا رياكشن كيو حلا شديس ما عرفت أو كلا هذيك كلي أنا أنا كده إيراني نتاس هرت إن أنا أس مرة مرة أن رياكشن كصوب بحي أو كلا بحي كحيران تاع وقت جمر كاس أنا هايو كو يو دب ماركان أركو wax oo aan ka hadli karo mise si ii soo jiitay mise si aysan dadku u arkeynin oo kala dadaal oo kala lagu soo bixiyay oo kale aan ka dhaxdirin inaan inta ka dhaxdareemo aan saas aan isku ilaahdo dadka tus waxa xagga heesaha reaction ka aha xagga heesaha markay noqoto ama diin noqoto qaab show oo kala loo sameeyay ama yaani waxa doon ah wax moment soo qurux badan ama waxaan la arkeen oo muuqan oo laakiin laga hadlo in la tilmaamo okay waa fahmay in marka ay noqoto su'aashaada aan soo gudbo oo ah yaani maxaa ka reebay lahayd fanka Soomaalida هرتا إن واسوقنا هرتا ماشان مرينا يعني سوقنا هذا وين يعني سنة ذكر هري هذا نسكون ميت مني هنا وما ركت دوان حوك سنة وحياة بعدنا ما ركت إيش بدل أجو عن حوك صار نادي إنه خطر إنك إن عودك ميوزيكا إن حتى مقال ذيها يعني وح بعدنا لحوجيا إن كرلو هذا وين لكن هالمال أو حاجة جرتو عن لفيري نبا ولي ها يعني دم بلاقي مقالو أوكي een waana laga sameeyay heesaaga iyo dadka dhageystana waa laga sameeyay saa u maleyn karo een funky horana kuma jirin okay okay event okay yani waa funka hadii aad dambaa wato yaa sheekooyinka dambaa waadi okay marka een fanaaniinta hada joogana waan ognahay inay kala cod fiican yihiin oo yani kala masraxiyad fiican yihiin oo yani kala talent badan yihiin marka fiican dhanka funka marka halka mid oo laga midoobay waxay tahay marka in fanaanka markii uu show qabsado si aan hadda kor barnaamij aan ka soo sameeyay oo kale aan uga dhigi karo magac in fanaanka markii uu show qabsado intaas oo dad ay u soo galaan oo hadana heesiisa masraxa la rabay inuu dadka taageerayaashiisa uu qanciyo uu meesha kula dhageysto heesiisa
way fahmay shoo ma yimid fahmin yani waa si kala oo kala waxa loo dhahaa playback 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 ha laks macnaha maxa macnaha khasaaro wax khasaara ku jiro mis wax aan interestin ah ma fahmin yani playback aniga horta nin of funk aad ugu dhun daloolo ma aragtay ma yihi laakiin haddana saasay tahay playback yani waa wax aad iyo aad u qaab daran oo ma aragtay fanaanna fanaankii sameeyeen adduunka xitaa meelaha kale iska dhaafay wadamada dariskeena xitaa ma aragtay uu ka qiimo jabay nin dhan inta uu yiraahdo ma aragtay show aad dhigsanayo concert aan sameynayo dadka intuu hor yimaado inuu playback uu ku heeso wax aad wax wax yani waxa waa aad u qaab daran okay macnaha dad min suuxi ka dhigan tahay tusaale aan hadda anaga youtube risaanahay haddii markii xafiid nagula casuumo oo kale meesha dadkii aan sheekooyin ama kaftan ama waxaan dad kaga qusulin oo kale munaasabada usoo diyaarinay dadweynaha u shiday aragtida dadweynaha oo laba bilood ka hor afkana makaroofanka inta u dhaweysay lagu garanayn waxa sheeg magafoosa masuxusan waa sax hadda ku fahmay macnaha waxay ku qurux badan tahay okay okay marka su'aalaha ku weydiinaya haddeer waxaan ku fahmay macnaha dadkan qarashay soo galeen gawaari soo horay dadkiisu inkastoo aysan fahansanayn saa sheegtay waa sax hoteello qaar inay degeen laga yaabaa qaar inay waxa laga yaabaa meel dheer ka yimaadeen qarashay meel hotel hoolka ku soo galeen at least waxaa leedahay hal heeso laba heeso si life macnaha loo qaadayo loogu dhex daro at least ayaa leedahay waxa waaye waxaan markii aad samaynayso sida ugu fiican inaad u samaysid waaye sax waaye haddii kale beenaa ku qanacda waaye ma sax waaye ya okay haddii kale beenaa ku qanacda waaye marka ma ahan wax oo fanaanka dhankiisa keliya ka imaanayna ma ahan sida cad sax sababtoo ma dareensano shacabkii ma dareensano hadda mar dhow waxaan kulaa maxaa khasaaro ku jirtaan kulaa dadku ma dareensano okay laakiinse arrin ugu baa jirta marka oo aniga naftirkayga markii hadda showgii aan reaction ka bixinayay Minnesota oo Sharon Bay uu ku qabanayay waxyaalihii aan ku aamanayay waxaa ka mid ahaa live concert in ma taqaanaa uu si toos u qaadayay marka dabcan waxaan dhigi karnaa almost hadeer inaan bilaabeynaba inaan sameyno ani horta inaan isku soo duduubaa rabay horta xoogaa inaan wax taabta marabin laakiin saaraan gudaha galmiya aadaa gudaha gashay marka waan ka daba galayaa okay horta Sharon Bay wax fiican uu sameeyay yani waxa umaleynaa laba show uu qabtay aan umaleynaa haa laba show uu qabtay sax waaye okay marka haba ahaato in showga Sharon Bay yani ay hay'ad kale ama dad kale wax adiga kulli ajnabi inuu faraha kulli haa xitaa meelaha kale wadamada hadda afghanistan wadan hadii oo xitaa ay noqoto burbur nooga horeeyay waay aad u burbur fahmi arooskooda barnaamij arooskooda markuu jiro playback kuma haysaan wax kale iska dhaafay aad u haysaan wallahi aan ku dhah fahmi marka yani Sharma Boy asoo heesis ay adag yihiin oo raab yihiin xifdi sadex noqota hadday wax kale badan yihiin dheer yihiin badan isku keenkeenayeen oo haddana muraajaco riyaasa intuu sameeyay showgiisa dhowr hees adiga kulli ma u maleynay ma ugu laakiin dhowr hees adigu wuxuu ka dhigay markaasi inuu live uu heesayo halka fanaankeen kala asna oo aadka markaasi loo jecel yahay Sultan Seraar asna isla show kaas camal oo la dad dhigma ama ka badan aad u ma aragtay ay u yimaadeen asoo orday masraxa soo galay arayada hore ka kadib adiga yartaraadiya dhiiq walashaday kulli aadan ani waxaan ku balan qaadayaa aniga shaah reaction ee showyada reaction aan ka bixiyaa waa qiimeeyaa qaabka loo yibi stage-ka amniga iyo akhlaaqiyaadka dadka magaaladaas ku nool qaabkay fanaanka u soo dhaweeyeen fanaanka waxyaalihii uu sameeyey qaabka la iskula jaanqaaday laakiinse hadda kadib waxyaalaha waa ku soo dari doonaa yaana ka tegin waxaa jira armaanta fanaanka la lahaayo armaanta haa xitaa documentary yar laga sameeyey adigu ma ogi siduu u dhigay laakiin in oo uu dareemay inuu dadka uu khiyaanayo isagana isqiyaanayo oo ninkaas hadda wuxuu leeyahay team uu leeyahay wax walbana waa live marka yani qof walba dee inuu sameeyo maaragtay initiative-kaas isxilqaankaas inuu sameeyo oo aan uga baahanyahay fanaan haddaan hadda kadib show marka reaction ka bixinayo showgaas haddaan wax playback haddii noqoto showgaas inuu yeelan doonaa waxaan dhihi doonaa showgan heys life ma jirin hadda kadib fanaaniinta la socdaan aday kugu imaanay marka siyaasadda kolley saas uguma dhuundalooshido laakiin haddan yani qof kor kala socdo waa tahay qasab ayadana haddii ay jirto wax waxaa laga yaabaa inay dad badan kula aragti ahaadaan oo aad isdhahayso waxan haddii siyaasadda laga reebi lahaa way fiicnaan lahayd aad isdhahayso maxaa waay siyaasadda soomaalida soomaa niyo siyaasadda soomaalida horta dhowr waxaan ka reebi lahaa laakiinse haddaa hal wax ka reeb igu tiri siyaasiyiinta soomaaliyeed markay xilka loo doorto
waa la dhaariyaa kitaabaa gacanta loo saaraa. Kitaab in gacanta loo saariyo waa sax oo amaanadii waddankan maadaama intaasoo milyan oo qof amaanadooda loo dhiibayo oo xil u qabanayo in la dhaariyo wax sax ah waana wax mataqaana aad u wanaagsan. Laakiin iska siyaasi Soomaali ahaan markaan nahay siyaasi wuxuu ballan qaadaa waxaan sameynaa waxa ugu wallaahaya waddankan inaan wax khiyaana ama wax musuqmaasuq aan gelin doonin waxa ugu wallaahaya waddankan inaan si daacad ah ugu shaqeyn doono waxa ugu wallaahaya waddankan inaan saasaysa macnaha way jiraan siyaasiyiin mataqaana adigu waxyaalo wanaagsan sameeyey oo siyaasiyiintu mawdu xuma laakiin waxaan dareemaynaa haddana dhaartii aan dhagaheena ku dhacday iyo waxyaalihii ballanqaadyadii la socday inaan wax badan inaga maqan yihiin marka waxaan dhihi lahaa kitaabkan haddii siyaasiyiinta soomaaliyeed markay ku dhaaranayaan waxyaalaha afkooda ka soo baxayo aysan si sax u sameynayn siyaasiino kitaabkii ilaahay dhabadgeliyey walaalayaal su'aal fudud aan ku weydiinaa haddaan soomaali nahay maxay u dhacday ama waay dadka qaabka xun wax u sameeya ama wax u raadiya in attentionkoodu uu zaa'id noqdo oo si fudud loo barto oo si fudud meel walba kugu yimaadaan oo si fudud ay kaaga soo horbaxaan ugu sii daran waxay tahay si fudud taageero ku yeeshaan si fuduna taageero ku yeeshaan maxaa kowsgareeyey bal noo sheeg wallaahi horta taas way waa sida bad oo kale qof walba horta yacni wax unbuu ku dari karaa siyaabo kala duwanna way ku timaadaa aniga dhankayga horta markii aan dhaho yacni waan ognahayo guud ahaan xitaa marka la dhaho adduunkaba wax fiican iyo wax qaabdaran oo la yaab leh ama xun waxa waaye waxaa la aadaa waxa maaragtay si u qariban ka soo tagoo annaga ahaan marka aan idhaahno su'aashaada dhanka oo marka aan u qaato bis sidee dadka xun ama yacni waxyaabaha qaabka danatationka ku raadsho ama ahba taageero ku helaan markaan taas kaga soo qaato aan kaga jawaabo horta qofka wuxuu sameynayaa wax aad u daran wuxuu sameynayaa qofka wax uu isaga laftirkiisa aanu ogeyn outcome-ka ka soo bixi doono ama wixii natiijay beri uga soo laabanma ogaba qofka yacni wuu fikiray wuxuu is yiri maxaan samaysaa say dadkuugu baran karaan ama si shil aaba wax uga dhaceen wixii uu arkayaa marka wixii dadka dhan ku xooman oo wuxuu arkayaa hadalhaayo wuu arkayaa marka dadka wixii ay raadinayaan marka qofka markii uu wax arko ay ka soo horbaxaan wixii yaa la raadinayaa wixii marka la raadiyay marka adiga oo kale oo niyaddaada ee hagaagsan tahay qofkan waxaanba hadduu mar sameeyey aad dhahaysaayo dan kale kama gelaysid laakiin dadka waxay u badan yihiin inay raadshaan qofkani qofkii wixiisa sameynaya talo muxuu sameeyaa intuu degan yahay xaaladiisa cinwaankiisa runtaa waake waa la raadshaya juhdigaa lagu bixiy waa la raadshay qofka markii aad raadisid marka waxaad ugu tagtay gurigiisa qof gurigiisa markii aad ugu tagto yacni waxaad ogaanaysaa marka dharkuu xirto meeshuu ku nool yahay waxyaaba badanaa qofkiiyaa connection oo personalaa la sameyne waa barane qofkana dee shalay waxaan attentiona u sameeya ama saasba qof xun ha u ahaado saas le ma u xumaanayo dee qofka yacni haba yaraatee dhinac wanaagsan isagoo mar xaqiiq ku hadlaya isagoo mar sheeki isagoo ku dhacday sheega wax un qofkii bay ka soo baxaya qofkii maadaama dad badan uu attentionkooda helay marka dadkii automatically marka qofkii wuu jiidanaa for example hadda gabara yacni social media ay ku jirtaa yacni waxay samaysaa wax oo soomaali hadda ka hor aanba laga fili kari jirin oo kale qofkii meesha ay deganeeda loogu tagay mafahantay waa hadalkiisaa la dhegaysta waa la dhegaysta beri waa dhegaysatay basaa dambe isagoo qofkii life ku jira dhegaysatay marka aad saas u dhegaysato qofkii marka yacni waxaad dareemaysaa inaad u dhawaanaysid qofkii alele waxaan runuu ku sheegayaa qofkan qof caadi kula noqonasaasay marka dadki u wada galayaan mawaxa dhanna waxay ka bilaabanayaan marka qofkan waxaa yidhi waayo raadinta hore ay ka bilaabanayaan yacni dadka qaarna waa waxay ogyihiin oo ugu talagalayaan inay saas noqonayso dadka qaarna shil ahaan ay ku dhacayso tiktok waxaad nooga reebtaasna hal wax oo aad dhahayso yacni waxaas un kolley wax badan oo tiktok laga reebi lahaa way jiraan badanaguiaalahaa halmidaa ugu daran halmidaa derbi ugu dambeeya ah waxaa jirto 2010 2008 aniga iyo dad badanoona daawanaa iyo adigaba weligeen kuma fikirin qof soomaali oo lifti qaatay oo macnaha team macnaha dadka halaabay aan dhihi karnaa markaan xoogaa afka sugaan ku aado oo nin ah oo soomaali ah aa indhahaaga saare 10 sano ka hor
حتى معناه وح معقولنا لما هن أو ويلي بيسك شيء جناه أو ويلي بيشيء جناه كفانا أركيسان وح معقولنا لما هن وحن كلون معقولنا لما هن حتى أنتي قلينا للجلاء أو ها قف أو ها وح ما حدر شو هذا وقت حدر كان هدي عن صورة بره بلشنا كنجر إنه دوكيومنتري هان إنتان قادنو عن الصومالي تكنو بادية فوق الصومالي تكنو وذياش الجيلي وحستقر عنا أنا نقف كان نمي عم سناقواي وحن أمر هنا إنا نقف كان وقف منو هانجري إنا كتر دعنا إنا لونج تايم قادنش وقت ليري قادنش مركا حيالها تان تيك توك أو حكريبة وحكريبة لها دوت كاس هل شيء يوتيوب كريبة دوب له برنامج كريبة شيء كريبة لا ما يجديت ما أنا قبل ما يجديت هل شيء كريبة أوكي أنا أفكر زي مرسنا نولشي سعادة محوك بدل كرا محو دبعتو كيني كرا لايف كبدن يقف كمر وكجور محو دبعتو كيني كرا وحنا عمر أنا يا سؤال شقاب كان أفهمي إن أو أكهل ليست قف دتك الصبح كجور أو دورك كجور أو لقيا بقلب تحت أنا كأرك ها لايف دتك هبين كي بس وقلا إيه حتى استيلو حندي كرنا وعي منان أو جدول أهانة ويروي ناس دي كرنا تلفون هذا مركي مادين دتك بقول كي بس ديت أنتي شيء كيسنا يعني وصع صعدان ي أنتي تلفون كوجي أني تلفون إني كوجي أنتي أبدا تعال لايف كوا سيدا سلم ده قف كا وكسي فجانا قف كا أسرع شن قف سل جوجان أو إنترنت نور بوخد استعماله يا أنا سو جوري يس كل جيس جوجلاس أو إنترنت فاست يا إستو يوتيوب وجلي كرو أو تيك توك وحكة داون كرو أو فيسبوك وحكة داون كرو أو نتفليكس وحكة داون كرو هذا هو حصلهم بورن وكدريمة محو كوي هاي ألعو هبي كوي هاي إنه جانس يروه له ده إنه واحد كوي لايف وقرا هاد ماشان أنا قاعد فرد إنه مقال كان دوبه إنه أول موس لايف كوجر لها إيه هادو نلاص عن الله هاي لايف كوجر لها هل قاس شو استأجلا وده يستكب الحاجية كركعون برامج لايف الله في رسالة هم فانتي مركا واسيد تلايف ودنيا أبدلي لايف كوي حا مودا هذي ده طلع ربت جريان إنه دنيا أشي بدل دون واي قفكا أسوي خط في عنا يستو ألا ده بدن وبتغنى وحكي في رسالة كرو بقول لبست عود وكم مشغول كرو وها هلا يو حدنا إناف مكو أهم. أوكي. دربي قدام بيواي معناه. أوكي. محو مركز دبعتا وكينك. دبعتينك وكينك روح كم إذا تايم كا. معناه مركي أو هذا تلفون كمرك روب تايم سيرنا هاي. هذا أنا مرور مركز لايف كوجرتيد قف كي هو حقبت كي سعد ويرانا يو فكر كي سعد ويرانا يو. صوبته لايف كمركي وقرا قف كا مدو إنه كوجر قصب واي. مركز تايم كا هرت وح أقوين اللي منا يو تايم كا. وح الله بعدين كل شيء جاي وح تايم. قف كا een xiyaalo waxa jiray jiray oo hada muqaalka duubeyno waa laga yaabaa in hadallo oo kale oo aan ajabinno kale ama hadallo waxyaalo inay naga dhacaan waa ka jareyna waa ka dhid gareynina laakiin qofka markii uu live ka uu la qabsado almost macnaha wax i dhida ma lahano wax walba afkiisa soo mar uu sheega it's normal macnaha hatta hadii oo mu baana macnaha in wax la jaro oo waay uu jaray uu kulay waxan caadi waa fahmi hadii marka hadir saana isleedani oo muqaalka saan intaan ina ka reebtay ku qurux badantaa intaan waa ka weyntaa ingiriisiga waxaan ku qurux waxaan ma ku qurux badna dabeecadaas u dhameysho ka bixay adaseen baa marka qofkii way u noqon kartaa fadeexad ma aha ilaan qofka live ku markuu ku jiro dad badan aad daawanayo haddana xitaa sidoo kale waxa ku socda screen recording waxyaabahaas aad u weyn ha wixii maadaama qofku uuna control karin waxyaalaha dhacaayo dadka oo duubanaya ama daawanaya inuu control karin yani waxyaabahaas ka dhacaayo macnaha life ko yani wala season kara ma islaad bay lama season karo dhabantii aadeed ma santihiin muqaalkeeni oo aan maanta wax badan ku soo qaadanay halkaas aan ku soo eegay oo soo walaalkay aad u maasantahay sharaf kara ma leedahay qaabka biljimi u soo dhawaysay qaabka youtube ka u soo dhawaysay iyo qaabka qurux badan ee qaabashay barnaamijyada iyo kareebtaba ee qaabka barnaamijyada la duubay loo warwareeyay loo warwareeyay oo mar waxa meesha sharad imaanuno waa kaaga maadilay walaalkay sharaf kara ma leedahay انت ده برنامج كلام انكو كل مدونه انا بتجلي مع السلامه